waxaa maanta magaalada hargeysa caasimada somaliland lagu qabtay dood cilmiyeed ku saabsan hanaanka deen cafinta soomaaliya iyo doorka ay ku yeelan karto somaliland. Dood cilmiyeedkan oo ka qabsoomay jaamacadda hargeysa ayaa waxaa soo qaban qaabisay dallada ururada aan dowliga ahayn ee soonsofa, waxaana ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, aqoonyahano ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha, arday iyo mudan iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha dallada ururada aan dowliga ahayn ee soonsofa cabdiraxmaan anwar ayaa faahfaahiyey ujeedka dood cilmiyeedkan iyo waxa ay daaran tahay. Haddii aan lala saddex qodob ka idhaahdo ujeedada shirka maanta halkan aynu fadhino, waxa weeye qodobka koowaad oo ah in aynu macluumaad iyo xog ka helo arrintan daynta cafinta soomaaliya halkay wax marayaan, sidee wax yihiin, in wacyigelin laga helo. Qodobka labaad waxa weeye inaynu ogaano mowqifka ama qadiyadan dowladda Soomaaliland halka ay ka taagan tahay, oo ah maadaama dayntii Soomaaliya la cafiyeyo waa maxay istaanka dowladda Soomaaliland halkay buu taagan yahay. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan marka uu shirku inoo dhammaado ee aynu dooda iyo questionska iyo commentska dhammaysanno waxaa soo bixi doona communique ama bayaan ama warbixin. Qaar ka mid ah aqoonyahankii lagu soo marti qaaday dood cilmiyeedkan ku saabsan hanaanka deen cafinta Soomaaliya iyo doorka ay ku yeelan karto Soomaaliland ayaa iyaguna madashani hadalla ka jeediyey. Deyn dhaaf loo sameynayo wixii loo yaqiinay dowladdii Soomaaliya ama Somali Republic oo aynu ku jirnay aynu ka mid ahayn oo imikana still dunida u tiranaysa inaynu ka mid nahay, marka arrinta ku saabsan deyn dhaafkaasi innaga maxay saameyn lagu yeelanaysaa, waxa weeyaan markaad ka eegto positionka wasaaradda arrimaha gudaha oo maanta wasiirkii wasiir ku-xigeenka runtii naga maqan yihiin dijigan ku mashquulsan yahay wasaaraddii, in ay tahay in arrinta amniga Soomaaliland khatar ku ah jaamacaduhuna bamiraal ka soo baxaan ee geeya u geeya dadkii implementation. Waxaan jeclaa inay naga noqonaano hadal tiro fara badan iyo hadal macaan la dhegeystay ee arrintaas implementation keeni fusho oo dowladda iyo dadkii ay fulinaan loo geeyo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Saleban Yuusuf Cali Koore iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire ayaa iyaguna madashani ka hadlay iyagoo ka galay dood cilmiyeedka ah doorka ay Soomaaliland ku yeelan karto hanaanka deed cafinta ee Soomaaliya. Taal 4 milyan iyo barka lagu sheegay ama 4.6-ka lama oran karo maxaa loo dhaafaya, laakiin sida loo dhaafayaa waa inay noqotaasi labada dhanba Soomaaliland iyo Soomaaliyaba ay miiska fadhiyaan. Ujeedada ka dambaysa dhaafitaankani waxa weeye oo iyaduna la fili karaa in ay marka la kaleergareeyo ama lacagtan la dhaafo in la helo lacaga kale. In the name of the Somalis people, iyada qudheedu waa arrin sharciyan dowladda Soomaaliland ay ka taagan tahay oo wax adag oo ah marka horena sida loo dhaafayo in si wada jira iyo international community-gu si cad looga wada hadlo. Haddii dayn la qaadanayana dayntaasi aanay noqon mid Soomaaliland dee lagu dul amaahanayo, haddana iyadoo magacii Soomaaliland ku jire waa inay noqotaa midaa Soomaaliland ama ay ku leedahay oo eben ka mid tahay dadka ka faa'iideysanaya ama aanay ku jirin. Marka su-aasha dambeysa waxa weeye haddii imikan reer Soomaaliland nahay arrinkan deynta in Soomaaliya laga dhaafo ma dhib bay nagu jirto, way ka cabanna oo way isba taagna, mase dhib bay nagu jirto waa soo dhowna. Su-aalaha kasii aloos miyataa waxa weeye horta deynta ma aqoonsana iyo laynagu leeyahay inaga haddii laynagu leeyahay reer Soomaaliland hadaynu nahay imise laynagu leeyahay, waa maxay shuruudaha laynagu xidhay ee laynaga rabo inaan reer Soomaaliland nahay sidii laynooga dhaafi lahaa deynta? shuruudahaas ma qoyno maqbuula baan sema
cidda daynta qaadatay inkastoo Soomaaliya Republic ay tahay cidda lagala xaalaya waa dowladda Soomaaliya. Cidda daynta laga dhaafaya waa dowladda Soomaaliya wax lala saxeexanaya qalin. Marka innaga si aan uga faa'iidaysano ma Soomaaliya la xiriirayna oo markaa wixii inagu soo beegma amba deeqa haatan bideyna haatan iyagaynu u maraynaa mise waxaynu u maraynaa si toosa maxaa dhahay dadka deynta lahaa. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, Star TV, Hargeysa.